madaxweynaha falastiiniyiinta maxamuud cabaas abu maasin ayaa waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin in maraykanku uu qudus ka iibsado yahuudda. madaxweynaha falastiiniyiinta maxamuud cabaas abu maasin ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in maraykanku uu ka iibsado qudus ama jeruusalem israa'iiliyiinta, isagoo uu ku celceliyey in dhulka la haysto, gaar ahaan magaalada ay haystaan israa'iil, ay baaqi ku sii ahaan doonto in ay noqoto caasimada falastiiniyiinta. waxa uu yidhi madaxweynaha falastiiniyiinta, qudus ama jeruusalem ma ahan mid beec ah. cabaas ayaa sidaas ka sheegay hadal uu ka jeedinayey 54 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga fatax ee falastiiniyiinta ee fadhigoodu yahay daanta galbeed ee ramala, oo uu isniintii shalay tahay hadal ka jeedinayey. waxa uu yidhi, uma ogolaan doono qof kasta in uu shirqool ku qaato jeruusalem ama qudus. waxa uu carabka ku adkeeyey in sidii uu hore u sheegay madaxweynihii falastiiniyiinta yaasir carafaad ay ahaan doonto qudus magaalo ay falastiiniyiintu leeyihiin, caruurta dhalan doonta ee reer falastiinna ay ka dulsuri doonaan derbiyada magaaladaas calanka falastiiniyiinta. israa'iil ayaa sheegata in ay leedahay gebi ahaan magaalada qudus oo dhan, laakiin beesha caalamku waxa ay u aragtaa in bariga qudus ay tahay meel ay ku soo gardarootay israa'iil oo ay ka haysato dadka falastiiniyiinta. israa'iil ayaa qabsatay bariga magaalada qudus intii lagu guda jiray dagaal socday 6 maalmood oo dhacay 1967-dii. madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa carab badan la kulmay iyo dhaleeceyn isdaba joog ah bishii diseembar 2017-kii, markaas oo uu jeruusalem u aqoonsaday inay tahay caasimada israa'iil. washington ayaa sheegtay in safaaraddeedii tel aviv ay soo raranayso islamarkaana ay keenayso dhulka ay yahuuddu haysato ee qudus. maxamuud cabaas abu maasin ayaa sheegay in tallaabada uu maraykanku safaaraddiisa ugu soo raranayo qudus ay tahay mid fool xumo ah, islamarkaana aysan ka qaadi doonin xaquuqda ay falastiiniyiinta u leeyihiin qudus inay u noqoto caasimada mustaqbalka. dhinaca kalena, ayatullaahi cali khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee kacdoonka islaamiga ah ee jamhuuriyadda iiraan ayaa waxa uu sheegay in kooxaha kibirka iyo islaweynidu ay ku jirto ee dunida aysan ka hor istaagi doonin buu yidhi taageerada ay iiraan siisto dadka reer falastiin. hogaamiyaha kacaanka islaamiga ah ayatullaahi sayid cali khamenei ayaa sheegay in iiraan aysan dib uga laaban doonin taageerada ay siiso dadka reer falastiin, inkastoo uu sheegay in cadaadis xoog leh oo ka imaanaya quwadaha kibray ay sii kordhayaan oo lagu hayo jamhuuriyadda islaamiga ee iiraan. awoodahaasi marnaba naguma riixi doonaan in aynu ka baxno garabka dadka reer falastiin, si qarsoodi ah iyo si muuqataba waan u taageeri doonaa, ayatullaahi cali khamenei ayaa sidaas ka sheegay kulan uu la yeeshay xogeyaha guud ee kooxda iska caabinta jihaadiyiinta ee falastiiniyiinta ah, ninka loo yaqaano sayid al qalaala, oo uu kula kulmay magaalada teheraan isniintii shalay tahayd. hogaamiyaha kacaanka islaamiga ah ee iiraan ayatullaahi cali khamenei wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in yahuuddu mar kasta ay damacsan tahay in ay qaadato gebi ahaanba dhulka muslimiinta, hase ahaatee taasi ay tahay mid aysan aqbali doonin iiraan. waxa uu yidhi guusha ugu muhiimsan ee dadka reer falastiin waa in ay sii joogteeyaan oo ay taageeraan kooxahooda, isla markaana ay iska caabiyaan in sahiyuuniyiintu ay ka qabsadaan dhulkooda. waa in ay la dagaalamaan kooxahaas oo ay jilbaha u dhigaan si aysan ugu suurtagelin in carabta oo dhan ay qabsadaan. ayatullaah cali khamenei ayaa sheegay in kooxaha iska caabinta ee xamaas ee ku sugan marinka gaza ay yihiin kuwo mudan in la garab istaago. iiraan ayaa loo arkaa dal si aada u taageera falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxaha dagaalama, waxaana taas aada uga carooda israa'iil iyo waddamada xulufada la ah.